urkaweenka degmada Adale waxa muhiim ugu ah dhinac walbaba ama dhirigelinta ama shaqada xaqida ama dadka jirinta kulantooda ama waxa baahanta kulantooda ama meelaha colaadaha ka jirto dhinac walbaba oo hormud u yahay urkaweenka degmada meesha qashinka oo ku shubno gidaaradan dhiga jirnay ama sabadaan ku shubi jirnay meel aan munaasib ahayn oo noo aali jiray waa ku faraxsanahay ayo in meesha ay noo calaamaysay oo qashinka hadda aan iska geyno oo hadda qashinkaas hadii la iska nadiifiyo caafimaadka nolosha wax walba ay dan u tahay nadaafadu waa iimaanka nuskiis meel qashin ah sidoo kale badda kale iyo eerideed iyo xaqaaqa markii la isku soo baxo waxa waa qof kasta waa is salaamayaan waa la sheekaysanaa waa la isdhexgalaa marka nihiim waa isbedelkay ku hayaan cimilada markay xilliyada ay dabeelaha kacaan waxaa kaco in ciido oo imaadaan oo tiro badan dadka inay ku barakacaan way dhacdaa geedkan sida aad arkaysaan hooyo ayaa beertay waxaana u fiican yahay cimilada iyo bacad celinna uu yahay ururka haweenka Cadal waxaan ku ammaanayaa isku xirkooda iyo sida magaaladan ay mar kasta ugu heelan yihiin waxay uga fiican yihiin dadka raggay uga fiican yihiin sababtoo maanta hadii la yidhaahdo ururka haweenka hadii la yidhaahdo kalama haraan anigaas aad u jeediin maadaama rag aan ahaa ururka haweenka aan ahaan jirin sababtoo waxaan jecelahay qofta horukac leh ani ururka haweenka degmada Adal waa isfahamsanahay waana isla kaalmaynaa degmadayna inaan taakulayno oon kaalmayno waa waxaan isku afgaranay oon isku ognahay annaga qabiil ma nihin qaran aan nahay